odayaasha deegaanka yeexlow ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ciidamada Liyuu ee booliska ay burburiyeen baraakado ay ku lahaayeen duleedka deegaankaasi. Odayaasha ayaa sheegay in horey ciidamada ay ugu soo barakiciyeen kaliinka shanaad ee Soomaalida Itoobiya, waxa ayna baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Saaka waxaa lagu dhacay dhacdo xun oo fool xun oo aan muslim ilaahay loo geysan baa lagu dhacday. Waxaa ka mid a annaga waxaan nala ka soo barakacshay kaxan dhaale ilaa dacdheer baa nala ka soo barakacshay kaxan dhaale markii nala ka barakacshay oo dadkii muxuu ahaa naga barakacshay Soomaaliya baan galnay. Soomaaliya annagoo ku jirna yaa nala kaga daba yimid baraagahdagii iyo wax alla wixii muxuu ahay ummaddu aan muxuu ahay ka dhuunyoon jirnay xaalay baa lagu soo mirsaday, waa la baabaashay. Waxa baabaashayna waa Itoobiya iyo ciidankeeda. Dadkan waxaa lagu sameeyey wax mataqaana barakaca, waxaa lagu sameeyey dhibaato. Kaxan dhaale baa laga soo barakiciyey, dacdheer baa laga soo barakiciyey. Waxaa looga daba tegey oo dagaal lagula galay xuduudkii Soomaaliya, intaas ayagoo deganaa oo awal shacab Itoobiya ahaa markii la barakacshay oo ay Soomaaliya ku barakaceen. waxaa masana looga daba tegey xuduudkii Soomaaliya ayagoo ku barakacay Itoobiya ku laysay, waxaa ku laayay Nayuubaa ku laayay, dhibaato badan baa lagu sameeyey. Awey halkaasaa looga daba yimid, lagu laayay, baraagina lagu burburiyey. Haddeera baraagtaasaan kortaaganahay. Waxaa noogu yimid annaga baraagahan annagoo joogna nimanka Nayuub Boolis baa noogu yimid, iyadoo intii la isku yimaadeen maamuladii iyo federaalka isku yimaadeen oo la yidhi dadku waa isku dad, waxa weeye amniga la sugahayaa, shacabku waa shacab, wax dhibaataa ma jiraan. sida anagu waxaa noo yimid Nayuugii la yidhi amniga bay sugahayaan, oo ayaga amnigana sugahay Nayuugiina la yidhi baa noogu yimid anagoo baraaga cabbayna. waxay yidhaahdeen meeshaan ka guura waxaa iska leh dad baa iska leh beel baa iska leh ee ka guura, adinka laydama ogola guura, waxaa iska leh beel baa iska leh. waxay nagu noqotay arrintaasu hadal aan aqliga geli karin bay nagu noqotay. maantana waxaa dhacday, arrintan baa dhacday, baraagi baa la burburshay, baraagi baa la xabaalay, waa dhibaatada ugu dambeysay oo nolol ku sameeyo. dhibaatadan waxa ay ka dhacdayna waa deeqlo, waxa geystay waa dowladda Itoobiya iyo Kelil 5, maamulka Kelil 5 oo madaxda u yahay Mustafa Akhtar, oo madaxda u yahay Kelil 5 oo u yahay Mustafa Akhtar madaxda u yahay baa geystay. 2016 baa laga barakacshay dadkii deganaa dalka Itoobiya oo u dhashay oo binada kulahaa oo ku soo dhaqmay oo haddii Ilaahay ku imahayo ka ab deganaa baa laga soo barakacshay. waxaana barakacshay dowladda Itoobiya iyo xukunkii rajiimka inay ilay waxaa qabsaday markay intaa barakiciyeen oo ay waddankii ka saareen. waxaa soo garab istaagay dowladda Itoobiya, waxaa ka dagaal galay suugteedii, waxay ku laayeen marastii shacabkii birmageydadii, intaabay ku laayeen. waxaan islahayn waa qalad dhacay, baan islahayn ma ahayna ula kas bay ahayd. way ka daba yimaadeen 2018 bay waxay ku soo weerareen deeqlo, bay ku soo weerareen ciidamada Itoobiya iyo Nayuub Boolis oo sahan u ah horkacaysa. way nagu laayeen, xasuuq bay ku geysteen dadkii meeshaa joogay, wax deereray iyo wax la'aday bay noqdeen. caalamku wuu ka warqabaa, waa la og yahay dhibaataa ka dhacday fool xun. hadda xilligan oo 2020 la joogo, dowladda Itoobiya oo garab siinaysa ciidamada Nayuub Boolis oo Mustafa Akhtar oo hormuudka u yahay baa waxay ku soo qaadeen weerar, waxay dumiyeen marastii baraagaheedii, agoontii ay shala ku laayeen, ay suuga la dhaceen oo ciidamada Itoobiya dileen, baraagihii marastu lahayd oo nimankii dadkii halkaas aabayaashood ay ku dileen ay lahaayeen waa kuwa arkaysaan oo hadda idin muuqda oo dhibaatada ka muuqato oo la dumiyey dal Itoobiya ma. haddii Ilaahay ku imahayo wax ay galabsadeen laguma burburin. dadka baabaashayna waa dowladda Itoobiya iyo xukunka ninkii ayaa Mustafa Akhtar weeye. waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug, u sheegaynaa maamul goboleedka Galmudug, dowladda federaalka u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa,
dhibaatada halka ka dhacday in wax laga qabto dhibaato kale isalka ku haysa waa jahadeena dad waxaan nahay hadii ilaahay ku nagodkoodu loogu soo galay dad waxaan nahay dhibaato laga dhirtiyay dad waxaan nahay shan sano la daba joogo oo shaatiga dawladda Itoobiya lagu dilayo oo waxaan nahay dadkii deganaa gobolka doolo oo xaquuqda ku lahaa baan nahay xaquuqda aan ku lahayn markii nala ka saaray baa Soomaaliya nala kaga dabayeen waxaan ka cabanaynaa oo Galmudug u sheegaynaa oo dawladda federaalka u sheegaynaa oo maamul goboleedyada u sheegaynaa waxa dhibaatada ay dabada ka wado maamulka Mustafa Akhtar iyo dawladda Itoobiya ay dabada ka wado caalamku inuu arko dawladda Galmudug baan u sheegaynaa federaalka u sheegaynaa shacabyadii baanahay aad xukunteen oo aad u dhaarteen saaka lagu tuntay meesha liyaada deeqlo ummadii ku noolayd waa la barakacshay waa la laayay barkadoodii baa la jabshay aruurii baa carro la laayay hadda qaar la goobayaa intaa waxaan ku darayaa waxa saa nagu sameeyay waxa weeye waa dawladda Itoobiya kilinka shanaad oo ay garab siinayaan Abuukar Ali Maxamed Abuukar Yare Raadiyahi TV Ga City magaalada Jowhar.